dawladda hoose ee degmada Gabiley ayaa sheegtay in ay soo gabagabeysay wajiga hore ee mashruuca diiwaangelinta guryaha iyo dhulka, iyadoo guri kasta loo sameeyay nambar iyo ciwaan u gaar ah, taasina ay u sahli doonto ciidamada debdemiska iyo gargaarka degdega ah inay si fudud u heli karaan goobaha ay wax ka dhacaan. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada, maayir ku-xigeenka xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid a shaqaalaha diiwaangelinta guryaha iyo dhulka ee dawladda hoose ee degmada Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dawladda hoose ee xaafadda Niyu Gabiley ee magaaladaasi ayaa sheegay in uu maanta soo gabagaboobay wejiga koowaad ee mashruuca diiwaangelinta guryaha, kaasi oo guri waliba loo sameeyey ciwaan u gaar ah. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dawladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay bulshada magaalada Gabiley. Labo bilood buu inoogu soo dhammaaday mashruuca baaxadda lahaa. Waa magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliland si rasmiya loo diiwaan geliyo hantida maguurtada ah ama barobarti registration-ka. Waxaan ugu talagalay runtii inaanu si cilmiyaysan u dhigno maamulka magaalada, gaar ahaan dhulka iyo guryaha dhisan. Insha allahu tacaala wejigan hadda inoo bilaabmay ama inoo dhammaaday oo ah sumadu samaynta guryaha iyo dhulka bannaan waxa ku xigi doonta shaqa intan ka badan. Shaqada koowaad ee ku xigaysa waxa weeye inaynu soo daabacno bilayd nambarskii oo guri kasta nambarka la siiyey, bilayd nambarka lagu dhejiyo si fudud loogu garan karo. Hay-adda UN Habitat mashruuceega lacagta ay nagu caawisay intan uu ku eeg yahay, inta dambe degmadu iyada qabi doonta. Hadday tahay soo daabacaadda bilayd nambariska iyo hadday tahay waxyaalaha kale fudaydintoodaba, dawladda hoose degmada Gabiley baa runtii bajetkeeda diyaarisay kofargareyna doota. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad bay maanta runtii waxaa halkan kusoo afbeermaya faceka koowaad ee ahaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee degmada Gabiley. Taasi maanta runtii waxay noqotay inaynu noqono degmada hogaaminaysay in la diiwaangeliyo degmooyinka dalka oo dhan noqdaana runtii in hantida ummadda la sugo oo meel sugan ay taalo. Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Runtii maanta farxad weyn ay noo tahay in barnaamijkii shalay la bilaabayay ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guryaha iyo waxa weeyaan dhulka bannaan inay maanta faceka koowaad soo gabagaboobo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore shaqaale weynaha dawladda hoose oo xil weyn iska saaray hawshaasi inay qabsoonto. Mashruucan guud ahaan tiradooda guud ee lasoo tirkoob 8700 buu noqday guud ahaan. Waa mashruuc waxa weeye aad iyo aad degmada u baahneyd, waxa weeye ku xidhneyd dakhliga degmada ku xidhneyd. Waxaan u taaganahay soo gabagabinta faceka koowaad, diiwaangelinta hantida maguurtada ee degmada Gabiley. Mashruucaas ay iska kaashadeen dawladda hoose degmada Gabiley iyo hay-adda UN Habitat muddo kooban inagaga soo dhammaato hawshii diiwaangelinta guryaha facekeedii koowaad, taasi oo maanta guri wal iyo shaqo walo bannaan oo Gabiley ku taalla la diiwaangeliyey. Ana leedahay abtirsiin, lana la xisaabtami doono qof wal oo hantidaasi leh. Waxaan halkan u joognaa soo xidhista wejigii koowaad ee diiwaangelinta guryaha iyo dhulka bannaan ee ka socday magaalada Gabiley oo facekii koowaad aan maanta soo xidhayno. Waxaa alxamdulilah noo ah inaanu soo gabagabeynay dhammaan tirakoobkii magaalada Gabiley. Waxaanu soo gabagabeynay barnaamijkii diiwaangelinta hantida maguurtada oo ka socday muddo ku dhow 3 bilood. Waxaanu soo gabagabeynay markaa faceka koowaad oo ahaa markaa ururinta xogahaasi. Waxa dambe aanu la geli doonaana waxa weeyaan intii labaad ee mikhaayaduna in lagu nabo markaa bilid nambarada. Runtii asayuun habitat ahaan waxaan ugu talagalay in muddo sanada diiwaangelintaas lagu sameeyo, hase yeeshee degmada Gabiley waxay noqotay tusaale aad iyo aad u fiican. Wixii aan ugu talagalay sanadka waxay ku dhammaystireen muddo yar ka kooban oo 2 bilood gudahooda, faceka horena saasuu ku soo dhammaaday. Taasina waxay tusaale fiican u noqonaysaa dhammaanba degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gabagabadii, qaar ka mid a shaqaalaha diiwaangelinta guryaha ayaa shahaado sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey. Sakariye Nuux Ibraahim, Telefishinka CBS.